kaamka barakacyaasha kaalmadoon waxa uu ku yeelay dowladka magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ah koonfur galbeed Soomaaliya waxa ku nool dadii uu ka soo barakacay deegaanada u dhow magaalada asumada ku meel gaarka koonfur galbeed ee Baydhabo ku dhawaad 150 qoys ayaa ku dhaqan kaamkaasi oo isugu jiray dad ah caruur haween waxayna u baahan yihiin in la soo gaaro gargaar bani aadanimo mar aan halkaasii booqday ayaa waxaan mikrofoonka la dhaxmaray qaar ka mid ah dadyowgii halkaasii ku dhaqnaa iyaga oo ka warramayay xaaladoodi baahineed iyo wax ay u baahan yihiin in wax looga qabto kaamkan dhibaato badan ayaa la ma isinkasii doorana nolol huma dadsi aan qahay oo ilaahay muhalle kordhigahay ilaahay muhalle ee amanti kooyin dhatiyo halbil iyo waldheer ruugan walbohor ibidyo aan aragna walyaab dhibaato san rafaasan iyo ruugan tankal ilaahay muhalle walbalba dib gamna mas'uulna naftiga mal haysada ilaahay muhalle may fadaana ilaahay muhalle inay mas'uulna ninka tir gal ilaahay muhalle sidii dadkuun ilaahay muhalle noolaliyo ii walaagas yaan baahanna daawad aan baahanna wal kasta aan baahanna nin ninka dadaal ilaahay muhalle dhibaatooda soo mutun haysata doonuna ka tabni may fadaana ilaahay ka fadaana inay girgar lahni dir deeg wali ilaahay bahniin qaadi inana nasi ya fadaan tankale may orsadaane magabna madde hatir hoob koyta baad magabna musul magabna waa yilaahna isin banaar gaayta ontode uu ko wal arde uu dam wal waaye kriyogna shaga makasaan waa shaga oo hatir ka shaga yaa arlaada makasaan sardeso makasaan musgulo noo hadlaa usanta magabna musulaana ina may baan baahnaa madaxweynahan koonfur galbeed hay'adaha samafalka may baan baahnaa dhabaataysanna dan dhabaataysanno bii baadan haysanna ina hamiinko hal hamiinko waaya ina musqulo naftiya magabna derbaalka magabna gaajina hayta seen kooyni lan hata korkaana qoey hasurmi hata mal aragaw may baa seen ko codsadaana ani oonay taw gargaar degdeg ah hanidi deero seen ko codsadaan maxamed nuur daahir waa gudoomiyaha kaamka waxaanu uu ka warbixinayaa xaaladda dadkan barakacyaasha ah iyo halka ay ka yimaadeen dad baahan dhabaataysan baadiya ka fariireen goorsan alaamumu sheewka ila gariir singeedan dhulkaasi dadka ka tabay ya kaamka ani gudoomi ka hay dadkii oo hayaan oo baraka ah yahay kordeedeen walaan haayana male meel kasta ilaaha amarjay oo heeyid samfalka may boqni gargaarna sida musqulo magabaan jirgaanka ma haysadaan hata musqul meel lusrimo male jirgaanka biyo lug ororow male raashinka ma haysadaan dad dhabaataysan eed eed qurban qabaan ya kaamkay ku nool intaasi dhabaatay zaid ah ya gabal kun yaal hadib umad dhabaataysan hadib lan gargaaraw amay boqni kaamkun gargaarjay degdeg ahaan ee walaalnay xuquubada xaaladda barakacyaasha ee ku dhaqan magaalada Baydhabo ayaa faraha ka sii baxaysa iyadoo dadka deegaanadan koonfur galbeed ka soo jeeda antoodii badan noloshoodii ay ku tiirsaneyd xoolaha noor iyo beeraha muddo 7 sano ah waxa dalag ama goosan dadkani xoolahi abaarta ayaa la tagtay waana kuwa aad u faramaran isla markaana u baahan gargaar bani aadanimo in la soo gaaro Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV magaalada Baydhabo hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland